maanta wanaagsan kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta shiine waa kusoo gudbino wararkii ugu dambeeyey arrimaha soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. barnaamijkeena waxaan kusoo gudbin doonaa turkigu wuxuu taageero militari iyo drones u dirayaa Itoobiya, xagee ayuu ku dambayn doonaa dagaalka gobolka Tigreega ee Itoobiya iyo loolanka awoodaha dunidu maxayse tahay muhiimadda ay leedahay Itoobiya. xog muhiima ayaanu idiin korfayn doonaa. barnaamijkeenan daraasaad iyo falanqayn lagu daabacay Jamestown oo ah goob istaraatiijiyada looga hadlo ayaa looga falanqeeyey dagaalka gobolka Tigreega halka uu ku dambayn doono iyo loolanka dalalka carbeed iyo dalka Turkigu heerka ay gaarsiisan tahay dalka Itoobiya iyo muhiimadda ay leedahay. Itoobiya waa gobol muhiim u ah saameynta iyo awoodaha geeska Afrika iyo badda cas. waxay leedahay khayraadkeeda dabiiciga oo aan laga faa'iidaysan. waxay kaloo Itoobiya ay tahay dalka ugu dadka badan geeska Afrika, iyada oo 110 million oo dad ah ay ku nool yihiin. waxay leedahay Itoobiya awood military oo noqotay quwadda geeska Afrika. magaalada caasimadda ee Addis Ababa waxa ay marti gelisaa xarunta midowga Afrika. Itoobiya ayaa ka mid ah wadamada yar ee Afrikaanka ee saameynta ugu weyn ku leh dunida. Itoobiya sida la ogyahay waxay door ku leedahay siyaasadda Afrika guud ahaan. 10 sano ee lasoo dhaafay dowladihii Itoobiya ee isxihiyay waxa ay marin habaabiyeen khiyaano siyaasadeed oo gobolka iyo dunida ah iyagoo ilaalinaya xidhiidhka ay la leeyihiin jihooyinka siyaasadeed ee kala duwan. marka laga hadlayo heer caalami ah, Itoobiya waxay ahayd welina tahay saaxiib muhiim u ah Mareykanka. Shiinuhu wuxuu leeyahay tirada ugu badan ee maalgashiga shisheeye ee tooska ah. heerka gobolka Itoobiya ay iska ilaalisay inay ku mashquusho awoodaha khaliijka ee u dhexeeya Sacuudiga, Imaaraadka iyo labada cadow ee ugu weyn ee ay lahaayeen ee Qatar iyo Turkiga. dhammaan 4 dal waxay si kasta ha noqotee ay siinayaan Itoobiya kaalmo maaliyadeed iyo maalgashi gaara oo ay la leeyihiin oo ku baahsan guud ahaan dalka Itoobiya, gaar ahaan waaxda beeraha muhiimka Turkiga iyo Imaaraadka. inkasta oo xifaaltan ka dhexeeyo gobolka, haddana waxay labaduba ilaaliyaan xidhiirka sare ee militariga ee ay la leeyihiin dowladda Itoobiya. dagaalka ka dhacay gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya wuxuu tijaabin doonaa istaraatiijiyadda Itoobiya ee isu dheelitirka danaha quwadaha dabadda iyo baahideeda gaarka ah ee maalgashiga gudaha. isla waqtiga dagaalka bilowday 4 November wuxuu soo bandhigi doonaa isla awoodaha dabadda fursado cusub oo sare u qaadaya xidhiirkooda ay la leeyihiin ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. si kastaba ha noqotee, awoodaha dabaddu waxay sidoo kale fursad ku heli doonaan in xasilooni darro ay ka abuuraan Itoobiya. kooxda TPLF ee xukumeysay siyaasadda Itoobiya 30 sano ee lasoo dhaafay waa awood siyaasadeed iyo mid military oo aad u adag. inkasta oo ciidamada difaaca ee Itoobiya ay si dhaqso leh ugana guuleysteen qabsashada magaalooyinka waaweyn ee gobolka Tigreega, tani waxay u badan tahay in ka bixitaanka istaraatiijiyadeed ee kooxda TPLF aysan weli dhammaan. dagaalkuna uu isu beddelayo dagaal dhuumaalaysiga ah, iyagoo diidaya wadahadal heshiis u dhexeeya TPLF iyo dowladda Itoobiya. dagaalka Tigreegu wuxuu u eg yahay inuu isu beddelayo kacdoon oo ku sii fidaya xuduudaha Tigreega, isla markaana dagaalka ka socda Tigreega xitaa haddii uu koobnaado shakiga TPLF ee buuraha wuxuu soo jiidan doonaa danaha quwadaha dabadda. arrintan ayaa hore u dhacday dalka Eritrea oo ciidamo geysay xadka Itoobiya si ay caawiyaan ku lug lahaanshaha ciidamada Eritrea ee dagaalka Itoobiya ee Tigreega. waxay noqon kartaa waxyaabaha soo socda. Imaaraadka Carabta oo gacan ka helaya saliga militariga ee ku yaal dalka Eritrea ayaa sidoo kale laga yaabaa inay caawiyaan xukuumadda Abiy Axmed. Imaaraadka Carabta oo dagaal qabow kula jirta Qatar iyo Turkiga waxay isku dayi karaan inay sare u qaadaan xiriirka ay la leeyihiin Itoobiya iyagoo taageeraya la dagaalanka kooxda TPLF. intaas waxaa sii dheer, Turkiga sida Imaaraadka oo kale wuxuu xiriir wanaagsan oo militari ula leeyahay dowladda Itoobiya. ku lug lahaanshaha Soomaaliya ee Itoobiya oo ay la wadaagto wax badan oo badanaa aan la ilaalin. Turkigu wuxuu si dhow la shaqeeyaa ciidamada sirdoonka Itoobiya. Turkigu waxaa kaloo u tixgelinaya Soomaaliya
halkaasi oo ay ku leedahay saldhigeeda milatariga ugu weyn dabadda, inuu yahay bartilmaameed istaraatiiji ah oo ku aadan ilaalinta iyo kobcinta saameynta uu ku leeyahay gobolka Geeska Afrika iyo badda cas dalka Turkiga. Bishii Noveembar, bartilmaameedii Itoobiya ayaa la baxday ciidamo tiro badan oo Itoobiyaan ah oo ay geysay gobolka Soomaalida ee Ogaadeeniya iyo Soomaaliya lafteeda si ay uga qayb qaataan dagaalka gobolka Tigreega, taas oo loo arkay in fursad ay u tahay dagaalamayaashu ay ku xoojin doonaan weeraradooda. Xidhiirka u dhexeeya Itoobiya iyo Turkiga ayaa sii kobci kara iyadoo Ankara ka faa'iidaysanayso fursadaha ay ku caawinayso Addis Ababa xoojinta amniga xadka ay la wadaagto Soomaaliya. Falanqayntu waxay sheegaysaa Turkigu sidoo kale wuxuu ka awood badan yahay midka Imaaraadka ama Sacuudiga inuu siiyo ciidamo Itoobiya, isaga oo ku caawinaya tiknoolojiyada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo khibradda ay u adeegsanayaan dagaalka argagixisada. Shiinaha oo malaayiin doolar geliyay ku dhowaad qayb kasta oo dhaqaalaha Itoobiya ka mid ah ayaa tallaabo qaadi doona sidii loo ilaalin lahaa maalgashigaas. Marka loo eego siyaasadda dabadda ee Shiinaha oo wax ku ool ah Afrika, gaar ahaan Itoobiya, taageeradan waxay noqon doontaa mid wax ku ool ah oo suurtagal ah. Shaki badan kuma jiro in Shiinuhu uu gacan ka geysan doono dadaallada Abiy Axmed ee ku aadan xakamaynta iyo jabinta kooxda TPLF. Dhinaca kale, isla egta kooxaha ku loolamaya gobolka Tigreegu waxay arki doonaan faa'iidada xasilooni darada xadidan ee ka jirta Itoobiya. Itoobiya waxay dhammaystirtay biyo xireenkeeda ugu weyn ee Itoobiya laga bilaabo Luulyo 2020, waxayna bilowday inay buuxiso biyo xireenka weyn. Masar waxay u aragtaa biyo xireenkani caqabad inuu ku yahay qulqulka biyaha webiga Niil. Labada dowladood ayaa ku guuldareystay in heshiis ay ka gaadhaan si ay u wadaagaan khayraadka biyaha. Tallaabooyinka Masar ay ku xisaabinayso awoodda dalka Itoobiya ayaa ahayd saldhig inay ka raadsato jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland. Julaay 8-keedii waxayna u egtahay in Somaliland aysan aqbali doonin soo jeedinta, waxa ayna ka tarjumaysaa sida Masar ay u danaynayso inay kor u qaado xiriirkeeda ay la leedahay qurumaha kale ee Geeska Afrika iyo inay ballaariso gaarista military ee ay ku gaadhayso gobolka. Hab lagu hubinayo waxay u aragto inay sii korodho awoodda dalka Itoobiya. Dhinaceeda Suudaan, oo ka walwalsan fatahaadaha biyo xireenka Itoobiya, ayaa diyaar u ah in Itoobiya ay kala xaajooto biyo xireenka. Masar waxay leedahay saameyn weyn Suudaan dagaalka ka socda Tigreega inay horay u sii riixdo. Siyaasadda dabadda ee guuleysatay ee Itoobiya ee salka ku haya isu dheelitirka danaha ee iska soo horjeeda khayraadkeeda dabiiciga iyo mowqifka istaraatiijiyadeed ee lagu bedelayo marin u helidda iyo maalgashiga waxa uu dhimi karaa dagaalada joogtada ah. Maamulka cusub ee Itoobiya ayaa xiiso weyn u haya in uu helo taageero military oo ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga si loola socdo kooxda TPLF, oo ah sida keliya ee ay kula socon karto Itoobiya dhaqdhaqaaqyada kooxda TPLF ee dhuumaleysiga ku jira. Si la mid ah howlgallada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano Wing Lone Eagle ee ay maamusho Imaaraadka Carabtu oo ay soo saartay dalka Shiinuhu, ayaa la jaanqaadi doona soo dejinta Imaaraadka oo ka imaanaya Yemen ama Liibiya. Waxay u badan tahay in Imaaraadku adeegsanayso diyaaradaha waxbasaasa ee ku sugan gudaha Eritrea si ay uga caawiso dowladda Itoobiya dhaqdhaqaaqyada kooxaha TPLF ee ay ku soo qaadaan ciidamada federaalka ee Itoobiya. Turkigu wuxuu arkaa dalka Itoobiya inuu leeyahay dadka ugu tirada badan Geeska Afrika iyo dalka labaad ee ugu tirada badan guud ahaan qaaradda Afrika. Taas waxay fududayn doontaa in uu noqoto macmiil weyn oo Geeska Afrika ah mashaariicdiisa uu Turkigu doonayo in uu ka bilaabo Geeska Afrika. Tan macnaheedu maahan wadamada kale ee bixiya gargaarka dalka Itoobiya sida Maraykanka in aysan filaynin waxtar noocan oo kale oo suurtagal ah. Si kastaba ha noqotee, Shiinuhu wuxuu si gaar ah ugu xeel dheer yahay in uu wadamada ku daro maaliyaddiisa isagoo qarash sare ku bixinaya Itoobiya.